dadka ku ganacsada suuqa fooqa chachabka ee magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha hilibleyaasha nafaqo ku eedeeyay inuu subaxnimadii saaka cagaf-cagaf geliyay goobihii ay ku ganacsanayeen ee saribada bartankeeda ahayd. TV-ga Samnews TV oo u kuurgalay xaaladda dadka danyarta ah ee goobihii ku ganacsanayeen laga burburiyey ayaa la kulmay hooyooyin dooxa weyn ee Hargeysa ah oo goob bilaa nadaafada ku dhex karinaya cunnooyinka, waxayna goobtaasi qashinka ah ku yiibinayeen hilibka, khudaarta iyo wixii la mid a. Haddaba dadkaasi oo Samnews TV la hadlay ayaa uga waramay duruufta iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin, iyagoo madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda bah u diray baaq ay kaga codsanayaan in wax laga qabto xaaladda fooqa chachabka ee magaalada Hargeysa ka taagan. Jaceylna keenay oo maxay tahay dibsiriinta iyo xabagluu joogan oo hilibluu ka yaaceen baan anagu marka horeysa jaceyl dambigiisa la dhaafay ayuuna keenay. Waanu ku ganacsanaynay maatiyarar baanu ugu ganacsanaynay juwankaanu bixinaynay maxay ahaytoy way nagu soo duuleen nin aanna qusaynin oo in Cabdisirxaan la yidhaa baa nagu soo duulay oon annaga naba qusayninba. Marka maxaanu galabsannay mudane madaxweyne maxaa la nagu dumiyey ganacsigayga maanta wuu khatar buu galay. Waan imcaysanay bacadkaasaan joogaa dooxiiyo gudaafadii biyoogii la soo daadinayay baan hor joogaa. Maxaa la ii taray maxaa sala yeelaya maxaaba la iga soo kaxeeya halkii ka dambeeyey in lagaa soo raro meesha. Waxaa ka dambeeyey niman guddi baan nahay lahayd oo hadda boodboodaya oo socda ayaa ka soo ayaa maxay tahay ka dambeeyey meesha. Marka maxay imikami waxay keeneen qurun iyo meel dirxug yaacayo halkaygiina way iga soo saareen agoon yaryar iyo maati yar iyo dad danyara baanu ahayn. Iyada oo maanta magaalada Hargeysa iskaba nimcaysanayd oo xanuuniyo wax la sheegayo wax kala ceeshaya wax kala cunaya toona una tirinba haddana waxyeeladaa noo sii geysteen. Dawa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa wixii waxaan inoogu dhaceen ee la noo geystay eenu qasbanay muxuuyey. Waxaan ka hadlayaa halkan cidladaa qaban mayno, waa ku daafad halkaa jaciir baana geeyey, sidii baanu u joognay maalin kamaanu bixin. Saribadna way soo badatay, ummadda mujtamaceed wayna soo eegatay, dabadna saribad fiican bay noqotay. Markaa dharkan imika nala raray, dee waanu yaabanay maxaa nalagu raray ee ku daafadiina loogu celiyey ee weliba nooca la cageeya naloogu hanjabay ee dallaayadii xalay nalaga daadiyey yaa idin hanjabay. Mooyinima socdo askar iyo wiciyo wax wada socdayuun, anigu dadka miyaa kala gargaranaya? Miyaanaama dadba waadina wadda ka u noolahayn? 15 sannadood baan anigu taagnaa, 15 sannadood. Maalintu jaciiri soo raray baan halkaa degay, anoo miiska tuurta ku sita, halkaa beerka lagu iibiyay ayaa ka soo guuray. Maalin kamaan bixin maalin mujtamac. 5 annagoaanu joognay, annagoo 15aanu joognay, annagoo 20aanu joognay, maalin baheer baanu noqonnay. Saribadii bay noqotay, makiinadii baa la keenay, waa lagu ganacsaday, saribad cadoo lagu nooliyay noqotay. Wixii qashira iska saara maanaan diidin, qashinkana iska ilaaliya maanaan diidin. Reer baanu soo faftagay oo 8 qoys baanu shaqeeya, deenna may qabanaynin waxaasi, waxna qabanayana may hayn. Madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsan, tee waxaan ka codsanay meesheediina lagu celiyo. Anagoo dooxa degan buu maayirkii hore jaciir baana soo kaxeeyey, halkaasuu na dejiyey. Wuxuu yidhi halkaa iska dega, sidaan u deganayn baa la yidhi. Maalinka maanta oonu xabaqlihi ka kicinay, oonu gudaafadi ka kaxaynay, oo dadkii waalaa ka kaxaynay, oonu dhibaato badan oo agoon ku haysano, oonu dhibaato badan aanu qabno, ayaa markay meeshii nadiifowday ayuunbaa maanta la yidhi bacadka taga iyo gudaafada taga. Marka waxaanu ku codsanaynaa dowladda sharafta leh, waxaanu ku codsanaynaa iyo maayirada iyo madaxweynaha, waxaan ku codsanaynaa inay waxay gudaafada noo keeneene waxaanu ku iibinaynay ay dooxa ugu qubeen ayaanu ka cabanaynaa. Axmed Seki Ibraahin, Samnews TV, Hargeysa.